Saako oo Khamiisa ayaa qayb ka mid ah xafadaha ku yaala magaalada Boorama waxa ka qabsomay olole ballaadhan oo nadaafadeed oo markaas lagu dabargoynayo qashinka iyadoo weli uu jiro caabuqa xanuunka coronavirus ayaa ololahan qayb ka ah in qashinkaasi lagu dabargoyo waxaana ololahan ballaadhan ee nadaafadeed ka qayb qaadanayay shirkadda nadaafadda ee horseed oo markaasi kaashanaysa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama iyadoo sidoo kale ololahan nadaafadeed uu ka dhex muuqday xogeyaha cusub ee dowladda hoose degmada Boorama Maxamed Aadan Ibraahin xaggane xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa ahayd goobii ololaha nadaafadeed ee saaka ka qabsomay oo markaas aad arkaysaan in ololaha nadaafadeed uu ka qayb qaadanayo xogeyaha dowladda hoose ee degmada Boorama shirkadda nadaafadda horseed ayaa iyadu si maalinla waxay uga shaqeysaa sidii qashinka ay u dabargoyn lahayd iyadoo qaybaha ka shaqeysa magaalada Boorama ay shirkadu ay tahay mid ay si weyn dadaal ugu bixiso sidii qashinkaasi ay u dabargoyn lahayd ugu horeyn waxaa halkaasi kaalin mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda nadaafadda ee horseed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen in ku suganahay xaafadda Sheekh Cali Jawhar waxaan maanta u nimid eeryadan aan joognay xaafadda Sheekh Cali Jawhar inaan si wada jir ah uga nadiifino meel noqotay qashinqub annaga oo ah shirkadda nadaafadda horseed iyo dowladda hoose oo gadhwadeen ka yahay xogeyaha dowladda hoose aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa inuu nagala soo qayb galo xogeyaha waa shaqo dhammaanteen aan wada lahayn bay ahayd arrinta ugu muhiimsan ee halkan ka faraya annagu horseed ahaan waxa weeye horta waa waajibaadina wada saaran dhammaanteen diiniyanna waa mid layna faray caafimaad ahaanna dee wataa waxaa idin ag yaalla intuu xashiishku idin jirun buu cudurku idin jiraa waxyaabaha xog haya keenay inay dhulkan lagu soo rogo waxaa ka mid ah bulshadii oo ka dhuumanaysa fiidiyo wixii yaraayee lacagtireed ee shirkaddu ay weydiinaysay si haddaba ay uga baxsadaan bay halkan goobtan la keenaya xashiishka maadaama haddaba aan maanta ka qaadnay xashiishkii goobta waxaan faraynaa bulshada deggan eeriyadan ee kolley dhigaysa xashiishka halkan inay iska bixiyaan lacagta gaadhigana ay sugaan maalinta uu leeyahay oo ay saaraan maanta waan idinka nadiifinaynaa laakiin wixii maanta ka dambeeya waxaa soo dhigana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado lacag gaadhigu maalinta uu leeyahayna iska saaraan waa shaqadayadii inaan shaqadan qabanno laakiin haddaanay dadweynuhu nala shaqaynin dee intaan qabanayno way iska yartahay shirkadda horseed waxay sheegtay in dadku ay lacagtii fiiday bixin lahaayeen iyagoo ka gabanaya ay goobtan ka dhigeen goob qashinqub arrintaasina ma fiicna nadaafaddana uma fiicna magaaladana uma fiicna iyagana uma fiicna annagu shirkadda horseed waxaan kala shaqaynaynaa in dadkaasi ay bixiyaan lacagta fiida qashinkooda ay saaraan baabuurta horseed ee aanay goobtan keenin waad arkaysaan goobtani siday noqotay waxaan bulsho weynta reer Boorama mar kale ugu baaqayaa inay kala qayb qaataan arrimaha nadaafadda shirkadaha u qaybsan iyo dowladda hoose oo runtii maanta aan leenahay isbeddel maamul oo degmada ku yimiday darteed inta uu ku jiro energiga cusubi aynu uga faa'iidaysano bulshadana waxaan leeyahay mar kale ka qayb qaata howlgallada nadaafadda sidoo kale intii ganaax kugu dhici lahaa ka badan lacagta aad ku bixin lahayd billaha shirkadda kaa qaadaysa nadaafadda isku day inaad ku u hoggaansanaato xogeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Aadan Ibraahin isagana dhankiisa halkaasi kaalay ayaa bulshada farin u diray taasoo ugu baaqay in laga qayb qaato dabargoynta qashinka waxaana uu xusay in maalin kasta oo khamiisa toddobaadkii ay dowladda hoose iyo shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ay qaadi doonaan olole nadaafadeed oo markaasi qashinkaasi lagu dabargoynayo dhammaan waxaa la isla gartay in uu qashinku yahay dhibaatada ugu weyn ee bulshadeenna ragaadisay oo meel walba bac iyo ay yaalaan caagado la daadinayo si markaa aan tallaabooyin cadcad uga qaadanno waxaanu isla garanay shirkadaha in ay wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada kaambeynka ololaha nadaafadda nagala qayb qaataan iyo dhibaatada uu leeyahay xanuunka COVID-19 arrimahaasoo dhani waa kuwo isugan meesha uu qashinkuu yaallo ayuunbayna inta uu ku jiro uunbayna caafimaadkaaga ku xidhan yahay sidaa daraaddeed bulshada waxaanu u soo jeedinayaa
ololahan insha Allah wuxuu noqon doonaa mid usbuuciiba hal mar ama inta khamiista aan shirkadaha la sameeyno golba meesha ay muwaadiniintu noo soo gudbiyaan ee ay raadaan halka qashin ba tuulan ama ay soo gudbiyaan waaxaha nadaafada ee ka shaqeeya hawshan ee dawladda hoose ayaan monitoring ku sameynaynaa dabagal isla markaana ololaha lagu qaadi doona waxaan bulshada ku codsanaynaa inay iyaguna bartaan sidii ay iskood iska wax u qabso uga qayb qaadan lahaayeen oo ay magaaladeena weyn ee bilicda badan aan bilicdeeda u sii kordhin lahayn waxaan idinku dardaarayaa in aad yar iyo weyn shacabku aad qashinka iska maareysaan oo ay dadweynuhuna ay ku booriyaan shirkaduhu si ay service fiican ugu sameeyaan inay fiid yar bixiyaan maxamed xasan isbaashir bare wararka telefishinka sahan magaalada boorama